waxaan ku mahadinayaa dareenka fiican ee ay ku talinayaan ee ay nabadda ugu baaqeen ayaan runtii aad ugu bogaadinaya. Anigu dadka markaan xanaakadinayeen doonayeen riixo dhallinyarta soo kacaysa iminka ee suudhka wada xidhan ee magaalada joogta, waxaan ku idhaahdaa haddaan aysanab idiin dagaalamin oo aydaan aanay dhiiggooda ku sadqaynin dalkan, maanta suudhka maydaan xidhnaateen. Ayaan ku idhaahdaa ku xamdiya in dhiig iyo lafo loo xuray dalkan oo lagu xoreeyey oo lafo badan iyo dhiigu qubtay, lafana u aasan yihiin oo lagu sadqeeyey oo u badheereen inay dhulgeeda ku sadqeeyaan inay dadkooda xoreeyaan. Waxaan kuhaa ku xamdi naqa. Waxaana leeyahay dhallinyaroy, nin kursi doonaya siduu doonaya ahaado, nuucu doonaya ahaado, war yaanu idinku shaqaysan, yaanu dhiiggiina kursi ku doonan. Waxaa la doonayaa hawshan dalkan xoreyntiisa wixii aynu usoo marnay intiina nooli waynu ognahay. Anuu siilay maanta jabhada kusoo xidhina waan garanayaa. Wuxuu ahaa ina yar buu ahaa, 12 jir buu ahaa, maantana waa kaasoo 60 jir waxba kama yaraa. Haddaan wax ku daro waad iga saamixi doontaa. Ragga kalena waa la mido, nin walba waan garanayaa maanta uu jabhada kusoo bikoos waan ugu horreeyaa anugu. Tan wanaagsan baa qaadateen dalkeenna. Waxaynu doonaynaa inuu dal caalamka ka mida noqdo. Waxaynu doonaynaa inaynu hirgelino nabadda. Waxaa la yidhahda nabad baynu ku fadhnaa, inaynan wax badan qabin waynu ognahay, oo duruuf badan baa dalka ka jirta, oo madihiin waa kafaayaanu nahay ma nihine, dhibaatooyin fara badan way jiraane. Nabad baynu ku aasaasay, 3 sannood baynu nabad ku fadhinay. Wixii 3 sannood waxyaabihii dhacayna waynu xusuusanahay, waxaynu ka faa'iidnay waynu garanaynaa. Waa inaanay mar dambe qalad dambe waynaynaan gelin. Nabadda ku baaqdeen ee dadka ugu yeedheen ee SNM ugu yeedheen, nabaddaynu ku xasilinaynaa. Ninka doonaya inuu hanjabaad iyo buuqheelna ka yeelimayno, ka yeelimayna adeer. Waxa weeyaan mar baa inagu hadhay baan u malaynayaa. Axmed wuxuu yidhi waxba inaguma hadhin, mar baa inagu hadhayo inaynu kuwa iska celinaa inagu hadhay, kuwa inaynu iska celinno aanay maalin eg. Wallaahi anay habeen kuwa suuqa ku jira ee qaylinaya ee hanjabaya ee maalin gidaar inaanu saxino, habeen inaanay usoo jeedin, maalin inaanay dhib u marin. Waxaana doonayaan way ka shaqaysteen, lacag bay ka samaysteen, guryo ka dhisteen, nin qabaa kuma jira taalkaa taagan. Waynu ognahay duruufteena, aynu ognahay. Waxa weeyaan waa inaynaan qalad dambe gelin, waa inaynu kaa ku nidhaa waar ood naga tag calaama kugu dhacday. Nacas ku dhalay dhiig haddaad wax ku doonso oodo caruurtaada keeso, caruurtaada ha ku dagaalatay. Waxa weeyaan war qaladaad badan baynu galay, cidlaynu fadhinaa waynu is ognahay, cabashadeena waynu ognahay, hoosta inaga jirta waynu qarsan. Waxaynu ku qarsanay caruurtaynu dhalay inay nabad ku noolaataynu ku doorsanay. War qalad dambe yaanu inaga dhicin. Nimankaasna aan runta u sheegno, aynu nidhaahno adeerayaal, wixii aad ka qaadeen waa ka qaadeene, maanta waxaad yeelaysaan wax intaad haystaan ku sinaada, wixii dambe doonaysaanna adeer nabad iyo wanaag ku doona.